wanaagsan daawadayaal waa suldaanka TV oo ku soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Ahmed oo kulamo aad u culus oo qabiilaysan ka wada magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya xildhibaanada beelaha weeye degel iyo milifle dir iyo daarood oo siyaabo kala duwan uu qaabilayo iyo guriga Shariif oo aan laga seexan saddex tii habeen ee la soo dhaafay maxay macnaa oo ay u leeyihiin kulamada shariifka oo wada dawladda Soomaaliya waxaan muqaalkan ku faahfaahin doonaa xubnaha uu la kulmay warbixinada lala wadaagay iyo wararkii ugu dambeeyay ku soo gudbi doonaa wararkeena kale muqaalkan ku eegi doona waxa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo wafdi culus u diray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya wasiir Ciise Kayd oo hoggaaminaya wafdigaas iyo sidoo kale heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya oo la soo warinayo in degdeg loo soo celin karo aba loo bilaabi karo dhammaystirkiisa xilli maalmo ka hor Soomaaliland ciidamo aad u fara badan ay u dirtay dalka Itoobiya warbixin ku saabsan ayaan ku soo gudbinaya xildhibaan ka shafay hubkii lagu beelay qaysta caabud waa inuu u socdo kooxda Al-Shabaab sida daraadin lagu baabi'in rabay ciidanka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan ciidanka deegaanka Macawisleed warbixinta ay soo bandhigeen iyo sidoo kale cadeymaha ay la wadaagaan warbaahinta xildhibaanadaas oo bannaanka keenay sira culus ayaan ku soo gudbinaya sidoo kale waxaan muqaalkan ku faahfaahin doonaa dawladda Soomaaliya oo wajigabixii ugu xoogganaa kala kulmaysa madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado in xarunta xalana kulan degdeg ah uu kula yeesho wakiilada beesha caalamka iyo safiirada oo madaxweynaha Soomaaliya u gudbi doona warbixin ku saabsan su'aalo weydiin iyo sidoo kale sababta qulqulka hubka loo soo fasaxay iyadoo aysan ogeyn dawladda Soomaaliya afartan qodob ayaan bidhaami doonaa daawadayaal waa arbaco qodobka dooda qaybta commentiga noogu soo qora say kula muuqata adiga daawade kulamada shariifka oo wada ma kula tahay waa kuwa aan farxad geli doonin dawladda uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhawaad qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo afar maalmood ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa hadda bilaabay ololihiisa siyaasad shariifka ayaa markii uu ku soo laabtay dalka waxa uu markaas hooy gaar ka sameystay leh xayndaabka garoonka aadan cadde magaalada Muqdisho halkaas ayaana u noqotay hooyga lagu qaabilayo xildhibaano aad u fara badan oo isugu jira dhowr dhinac kuwaas oo la soo warinayo in kuwa xisbiga ka tirsan himilo qaran kuwa markaas hadda ku biiraya iyo kuwa aragti ahaan ay ismarkaasi qaadan karaan ay u badan yihiin shariifka saddexdii habeen ee la soo dhaafay laga ma seexan gurigiisa oo waxa la soo warinayaa in xoogga uu saarayo dhowr qodob oo suuragal ka dhigaya in madaxweynuhu uu xoojin karo rabitaankiisa habeen hore wuxuu qaabilay xildhibaanada beelaha weeye qayb ka mid ah ama qaybta ugu badan ayuu qaabilay Shariif uu isugu yeeraa leh wuxuu u sheegay xaaladda waddanka meesha la marayo marxaladda la joogo wixii hore u dhacay oo raali isaga ahayn iyo sidoo kale badbaadinta Soomaaliya sida ay uga qayb qaadan karaan maadaama ay yihiin sharci dejiyeyaasha waddanka Shariif Sheekh Axmed ayaa la leeyahay waxa uu u sheegay sidoo kale xildhibaanada hawiye ee baarlamaanka labada aqal ku metela in ay yihiin lama huraan maadaama buddig ay u yihiin dawladda sidaa daraaddeed inay ka soo dhalaalaan doorkooda tallaabana ay qaadaan dhinacyada la isugu waafajinayo taasoo u sheegay inay tahay waxa ugu muhiimsan ee maanta la isku waafaqi karo madaxweynuhu sidoo kale waxa leeyahay wuxuu la kulmay xildhibaanada digel iyo milifle ku metela baarlamaanka Soomaaliya wuxuuna u sheegay sidoo kale xaaladda waddanka uga warbixiyey wuxuu sidoo kale u sheegay badbaadada looga baahan yahay hadda wuxuu la ballansan yahay xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland ee dir iyo xildhibaanada daarood ayuu la ballansan yahay qaybaha ugu badan inkastoo uusan la wada kulmayn oo isku wada aragti aysan ahayn laakiin kulamo gaargaar ayaa dhacaya leh taasoo ka dhigan suurtagalnimada kulamadaas in lagu xoojiyo dhowr qodob oo Shariifku uu arko inuu xalka siyaasadda ku raadinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu sacad uga soo horjeestay qodobada dastuurka shirki madash oo wax natiijo kii ugu dambeeyay ka soo bixin iyo kii ugu horeeyay doorashooyinka heshiiska lagu gaaray oo aan la dhaqan gelin meesha loo guuray oo qaab dhismeedka dawladda ah cidda awoodda doorashada yeelanaysa magacaabista guddiga doorashada waa qodobada ugu waaweyn ee la isku hayo maanta soo laabashada Shariifka ayaana waxay buddig u tahay imaatinka mucaaradka
أود مقدوشة كوسا ميسانا يان إيه أولو أولوهو دا كوسا أبسان إن عدايز آن سهلينين لسارة دولد تاس أيانا دودا واوين وميسك سارة صورتا قلنا كدقاي إن شريف كو بدقو النقضو سياسيين تسوق غارة يمقالة دا مقدوشة لين عاكالو واحد ديو دعكو وبكو يميت إسلام مدحويني هوري الصومالي محمد عبد الله فرماج أو سوغن كوسا وجهنا مقالة دا مقدوشة ila waraadada lagu kalsoon yahay ayaa muujinay in farmaaj uu dib u dhigay safarkiis sababa isaga u gaar faahfaahin rasmi ah laga ma bixin sababta farmaaj uu safarkiis dib ugu dhigay taas ayaana ka dhigan mid iyadana isha lagu hayo imaatinkiis in wax badan ka bedeli doono xaaladda wadanka xilibaana ka tirsan tiimka farmaaj ama xisbiga farmaaj ee nabad iyo nolol ayaa ku sugan magaalada muqdisho waana xilibaanada warbaahinta hortaagan mucaaradka ah muujinaya dareenkooda si weyn uga soo horjeeda aragtida lagu maamulayo dawlad taas ayaana ka dhigan ajenda kale weyn warbixin kale waxay sheegayna xasan cali qeyre ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya oo isagu maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa wadanka Mareykanka in isaguna ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho dawladda waxa u dhiman sanad iyo 10 bilood 10 kan bilood ee ugu horeysa ayaana lagu kala ogaa doona meesha la aadayo awoodda dawladda awoodda mucaaradka hardanka siyaasiinta iyo sidoo kale gudahan go'aanada isku biiritaanka mucaaradka iyo mucaarad cusub oo soo bixi kara oo hadda taageersan dawlad sanadka ugu dambeeyay waa sanadka go'aaminta doorashada meelaha lagu qabanayo sida u dhaceyso laakiin 10 ka bilood ee haddana soo aadan oo ka dhiman mudaxileenta madaxweyne ayaa lagu kala ogaa doonaa qodob walba taasoo ka dhigan go'aanada ugu waaweyn ee maanta isha lagu hayo Shariif kuna wuxuu hordhac u yahay wafdiga mucaaradka ku soo qulqulaya magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh hadda ka hor bilowgiisii doorashada waxa uu yiri aniga waa lay doortay waxaan ka shaqeyn doonaa nin hawiya inuu sanay mucaaradin mucaaradna igu noqon ayaan ka shaqeyn doonaa laakiin dadku isku siyaasad ma nin ba aragtii uu leeyahay Shariifku dhowr mar ayuu Xasan isku dayay inuu heshiis la galo Nairobi kulamo ka dhacay Muqdisho kulamo ka dhacay Turkiga way ka dhaceen intaas oo kulan natiijo la'aan ayay ku soo dhamaadeen oo ma jirin wuxuu ogolaaday Shariifku oo Xasanka uu doonay waana la isku waafaqay waay kulankii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ka dhacay oo xubnihi u kala dab qaaday oo odayaal iyo ganacsato isugu jiray ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya wuxuuna u sheegay Shariifku inuu ka tanaasulo aragtida qallafsan ee uu aaminsan yahay waxa toos u bilowday ajendayaasha mucaaradnimada aragtida iska soo horjeeda iyo sidoo kale in siyaasiyiintu biri ka maalin tiis shalay dhacday oo Xasan kursiga uu ku koro kale imaan karto maadaam nooca doorasho aan loogeyn ee la galayo qaabka loo galayo aan loogeyn xilliga la galayo aan ogeyn guddiga doorashada qabanaya aan la ogeyn hoggaamiyashii aysan aragtin mid la lahayn dawlad oo la leeyahay iyaga qudhoodu waxay doonayaan inay qabsadaan doorasho ka gaar taas ayaana ah caqabadaha ugu waaweyn ee Xasan maanta la kulmay Axmed Madobe iyo lafta gareen ayaana ugu waaweyn ragga sida weyn maanta uga soo horjeeda aragtida madaxweyne Xasan taasoo ka dhigan suurtagalnimada in markale badbaado qaran ay cura karaan ama in lagu laabo karo tendadii afisooni taasoo ka dhigan midda halka laga raadinayo iyo sidoo kale in la helo go'aan oo la isugu dhadhaw yahay oo aan heshiis badan lagu ahayn wixii ku soo kordha waan idin soo gudbin doonaa wararkeena kala neegayna madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdi culus u diray dalka Itoobiya waxa hoggaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Ciise Kay wafdigan ayaa hadda ku sugan magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya warbixin lagu daabacay bogga madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu sheegay in dib loo bilaabayo wada hadalkii arrimaha bad Itoobiya ma ku dhiirad doontaa go'aanka mise wajiga kale u yeeli doontaa sidii hore ay u sameeyso kale mise way soo dhaweey doontaa go'aanka Soomaaliland ay doonayso wafdigan faahfaahin rasmi ah lagama bixin ciday la kulmeen iyo sidoo kale cida hadda la kulmayaan laakiin warbixinaha hoose ayaa sheegay in wafdigan qorshahoodu u yahay inay ka shaqeynayaan arrimaha bad aqoonsiga iyo sidoo kale heshiiskiiba ay wada galeen Soomaaliland iyo sidoo kale Itoobiya dawladda Itoobiya wali go'aankeedu dhinac uma dhicin oo ma cadeyn inay aqoonsanayso Soomaaliland heshiiskaasna ay dhaqan gelinayso iyo inay ka laabato guud ahaan bilowgii heshiiska meeshii lagu gaaray ayuuna wali taagan yahay ma jirin wax isbeddel oo dib markaas loo qaaday ama wax talaabo horumar oo dib loo qaaday
كودي جينوري كلن كي مصبيحية أبي دحمري أيان أقول دبيسي هشيس كاس أو عن كلا لجعر مركزنا إس أفكارات أوكلي أيو أها أهردع بلسي للسوقي نقن جرينتيسا إيش بدلديسا إيا سدو كله إنه واحد بدن كوسو كرديكرو تاس أيانا جو عن كلوين أو إيش اللي جوهايو لما أجمعش وكبي يشبطون وحصص صباح أيو وربحنا العروس أو موجناي إنه يجري كران إيش كديا ووين كواس أو صورة قال كديجي إن دولدة إثيوبيا هي سومالنا أي قادان تلاوين كله هشيس كاس مركي موسى يا أبي أي كرمين كدب وح كرمين تلياش من التريج سومالنا نوح تاني يتلياها من التريج إثيوبي هشيس إصاف قرض وقصه بسنة رماها عيدن أيه وذا جلين قطب كيس كوبات ولا فري عيدن أفر كن إيشان كن أول حياة تردده أيه لقى قادة وجعله كواس أول الجيي حركة الله دولت كأديس أبوب أول قطبة براي waxaan la leeyahay dawladda Itoobiya ayaa markii koobaad qaaday wax muujinaya in Soomaaliland iyo iyadu aad isugu soo dhawaanayaan Addis Ababa ayaa heshiiska buuqa badan dhili hore u la gashay Soomaaliland waxa magaalada Wajaala laga qaaday ku dhawaad 5000 oo ciidan reer Soomaaliland kuwaas oo lagu tababaray dalka Itoobiya taas oo loo arkay talaabadii koobaad oo ay qaaday dawladda markaasi Itoobiya wa ciidankii ugu badnaa oo Soomaaliland u hesho tababar dibadda Soomaaliland ayaa hadda xaalka siyaasad aad ugu adag yahay markii ay fooddi istareen Djibouti dhinaca kale laga markaas qabsaday magaalada Lascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Awdal oo buuq uu ka taagan yahay had inay ciidan ahaan dib isugu abaa markaas abaabulaan Soomaaliland ayaa u muuqata had laakiin taas waxa ka horreeyay waxay noqon doonto natiijada doorashada soo aadan ee Soomaaliland bisha November 13-keeda loo madalsan yahay taasoo ah go'aaminta xisbiga ku guuleysa doona talad iyo sidoo kale isbeddelka ku yimaado Soomaaliland dadka indheer garadka ee reer Soomaaliland waxay leeyihiin hadii muuso ku soo laabto Soomaaliland waa markaas loo baqa oo waa si akirmaysa maadaama uu sameystay cadaawad aad u badan oo bari ka maarin inuu heshiis la gaaray aad ka doonto xisbiga wadani oo hadda ah ninka ugu cadcad Cabdiraxmaan Ciiro doorashadan ayaa la leeyahay haddii uu ku guuleysto wax badan ayaa isbedeli kara sababtu ay tahay ma jiro madaxweyne ku siyaasad oo dhabihi uu qaaday erro ayaa hadda ololihiisa saameyn xoogan laga dareemaya inay ciidan ahaan dib isku abaabusho Soomaaliland waa go'aan kale weyn taas ayaana ka dhigan inay suurtagal tahay ujeedooyin badan inay hirgalaan dadka reer Soomaaliland waxay sugayeen fulinta wixii Muuse Biixi uu u sheegay oo ahayd in Itoobiya ay u barari doonto aqoonsiga Soomaaliland mana u badna in tababar ciidan looga qanci karo dadkuna badi way fahamsan yihiin Itoobiyaanka inaysan arintaas ku bareeri karin una dhaqaaqi karin aqoonsiga u sameey karin Soomaaliland siday aaminsan yihiin Itoobiyaanku dawladda Soomaaliya ayaa iyaduna waxay dhinaca kale xoog badan gelinaysaa in guud ahaan la soo aftiray heshiiska oo meesha laga saaro ayna Itoobiya kala hadasho sida loo wadaagi karo fursado ganacsi oo xagga badda ah taas oo soo afjaraysa ama meesha ka saaraysa qaadashada qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ee Soomaaliland ay la doonayso Itoobiya dad badan oo reer Soomaaliland oo markii hore aad ugu qanacsanaa is afgaradka ama rajo badan ka qabay ayaa hadda markaasii ka soo dhacay halkii ay joogeen oo ay taageen markii hore abay taagnaayeenba waxana u sababa fahamkooda cusub aba inay u arkeen sida Itoobiya wax u rabto iyo sida Soomaaliland wax u rabto inaysan is waafaqi karin أبي أحمد رسول وزراء إثيوبيا فقراء أيو كشرعي البابري أقرأ أي دلالك وفرمها أدري مركي أسوي جواب وياه إن أو كقص مناد إن الله الله سومالي لأن سي أوجد جواب سومالي تاس فقراء أيو كشرعي كلن كي بشي جون أفريتو أفري لباتن كي دو مركاسي كهر جيدي كلن كي قلح برلبان كي إثيوبي نشاس ومشي كبرا رغان شعب كسومالي لأن أوي أقادين قيانة كدوغان هادان تلوقو ديو إيا سيدوك له فعل كأبي إنو يهي in jarajaro laga dhiganayo Soomaaliland oo geed lagu fuulay si looga hadashay dawladda Soomaaliya bisha soo aadan ee December waxa lagu wada kulan inuu ka dhaco dalka Turkiga ka hor bisha Agoosto ee hadda maalmahay naga xigaan soo aadan magaalada Nairobi aba dalka Kenya magaalo ku taal ayaa lagu wada kulan qubara inay ku yeeshaan laba wafdi oo Itoobiya iyo Soomaaliya ka kala socda ayaa lagu wada kulankaas inay ka qayb galaan wafdiga Soomaaliya Yusuf Garaad ayaa hoggaaminaya wafdiga Itoobiyana Jacfar Badru Nal yarada ayaa hoggaaminaya
oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan Ethiopia. Kulankaas isagana natiijada ka soo baxda ayaa dib loogu noqon markaas loogu la noqon doona labada wadan ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Kadibna kulanka Ankara ay madal u qabatay Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa dib loogu laaban doona. Markaas ayaa la ogaan doona go'aanka ugu dambeeya ee labada wadan ay gaaraan. Soomaaliland markaa hadii Ethiopia iyo Soomaaliya wada heshiiyaan maxaa u qorshaysaa? Muuse xiriirka u jaraya. Ma heshiiska ka sal gareynaya. Isagoo cadaawad ku abuuray Djibouti. Xuduudda awdalna maanta ay tahay mid ugu qatarta badan marka la qiimeeyo oo kumanaan ciidan oo Djiboutiyan iyo Soomaali dowlad deegaanka waa Soomaali deegaanka ee markaas awdal ka soo jeeday ay dhisteen ay joogan. Taas ayaana ka dhigan culaysyo waaweyn. iyo sidoo kale cadaawad badan inuu abuuray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wallow la leeyahay qabasho ayuu leeyahay oo waa ka gaari kara waana in doorashada looga adkaado xisbiga kulmiye wadanina la saaro si loo furfuro siyaasadan qaribantay ee Muuse uu ku hoggaaminayay 7 sano la soo dhaafay Soomaaliland wixii ku soo kordhay qodobkaas dib aan ka faahfaahin doonaa wararkeena kala neegayna xildhibaano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go'aan culus waxaanay ku sheegeen in hubka lagu qabtay caabudwa kooxda al-shabaab uu u socdayba looguna talagalay in lagu xasuuqo ciidanka xooga iyo kuwa deegaanka sida daraadeed inaysan suurtagal ahayn waxa dhacaya in loo hoggaansamo sida uu sheegay xildhibaan Cabdimaalik Cabdal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Cabdal ayaa sheegay arintaas inay tahay cadaawad mid lagu abuurayo Soomaaliya muqaalkiisa waa kan ay la daawada sakema kooban kadibna faahfaahinta guud ee wararkeena ayaan eega doonaa Cabdalla Maxuule Cabdimaalik maalgashiga waxaan nasiib dara ah isla xeerka maanta loo keenay baarlamaanka inuu dhigaayo gudoomiyaha gudiga maalgashiga inuu yahay prime ministerka waa nasiib daro sida la socotaan waxaa muhiim ah xildhibaanadu inay waajibkooda gutaan anagu waxaan nahay hay'adda sharci dejinta lana xisaabtanto xukuumadda waxaa maalmihii la soo dhaafay aad la socotaan inuu dalkan soo galay hub sharci darro ah xukuumadduna ay war saxaafadeed ka soo saartay kuna qirtay hubkaas inuu sharci darro ahay annagu waxaan aaminsanahay in hubkaas la rabo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo gacmo qaldanna uu geli lahaa laakiin ilaahay wuxuu soo u keenay ilaahay cadaalad waaye in hubkaas uu reer caabudwaaq uu gacanta u galo anigoo ka mid ah xildhibaanada abaabula ee macawisleyda waxaan aaminsanahay hubkaas inuu gacan qaldan uu ku socday uu shabaab u geli lahaa laguna baabi'i lahay ciidamadaas macawisleyda ah iyo ciidamada xoogga dalka oo duruufahaada ku shaqeeyo oo furimaha dagaalka ku jiro arrinkan waa arrin weyn saaki waxaan la hadlay ugaaska beesha mareexaan waxaan ka wareystay siday wax u dhaceen waxaan baaq u dirayaa reer caabudwaaq horta marka koowaad hubkaas inuusan gacantooda ka bixin hubkaasu yahay hub Soomaaliyeed lagu difaaco dalka Soomaaliyeed waxaa kaleeto aan ugu baaqayaa hubkaas inaan loo isticmaalin dagaal beeleed uu ahaado hub dalka lagu difaaco waana u hambalyeynayaa inaan hubkaas gacanta ku dhigan waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan taabto arrinta canshuuraha lagu soo rogay ama la rabo la soo jeediyey ee xukuumaddu soo jeedisay qaasatan wasiirka maaliyadda oo ah EVC-da muwaadin $3 maalintii ka qaato xamaali in la dhaho canshuurkeen ma qabato waxaa la soconaa in dekedda lagu canshuuro shay walba dalkan soo galo 500 marka mar labaad in la dhaho waa la canshuurayaa sharciga ma dhigaayo prime ministerkii xukuumadiisa waxay ahayd inay ka shaqeeyaan fiscal federalism oo ah in la mideeyo canshuuraha dalka taasna way ku fashilmeen waxaa sidoo kale la soconaa in beele dagaal beeleed uu ku soo batay dalka taasna waa fashil kale sida aad la socotaan dalka diriskana la ah ee Kenya muwaadiniintii waxay gaareen inay galaan baarlamaankii dalkaas ay gubaan annagu diyaar uma nihin in aqalkeena la soo galo maadaama shaqo kuma lihin waxa meeshan fashilka ka taagan yahay waa xukuumadda oo ra'iisul wasaaraha oo Xamza oo ka yahay prime minister ayadaa fashilantay hadday ahaato mideynta ummadda Soomaaliyeed hadday ahaato in loo adeego ummadda Soomaaliyeed dadka Muqdisho kaliyeed canshuur laga maqaadi karo
أنا جانا رالي كمنين بارلمان كعنشورت شقق كله.